بسم الله الرحمن الرحيم وحن ربا إنا أمود صمار النقيب صدو وارفر حضله دقالك إن شاء الله كدعي أو ديقلي وعيدك حوق ذلك صماليد أي منطقة أنا ميشة شوي اللي صور لأنه ممكن أرقيك حسنا حوق ذلك صماليد وسكع بي سيادي هذا النوم دفاعي عيدا ير حوق ذلك صماليد وميشة كوشري وعن تريدي سكوبة انتهي بي أود بضن كوهر رن ayo isku dayay inay ka xog bataan la wareegaan meesha qalabka iyo technicaana qaataan dadkan ku laayaan laakiin waxa ka raacay jab ayna waligood ku soo waqsanay ay waligood ku soo waqsanay waligoodna ay xusuusan doonaan waan ogahay markay wax dharbaa xun gaarto September taariikhda uu soo gaaray iyo uu rebel laakiin waan ogahay inay tan aysan ahayn mid ay loobi doonaan waxaan aaminsanahay khasaarihii shalay soo gaaray ee ahaa inay marnaba aynan soo gelin xeradaas wax kastoo qarax iyo ciidan lagu inta waa isku soo daraan inaynu u suurtagelin marka waxaan leeyahay ciidanka xoogga dowlad Soomaaliyeed caadi ahaan baan u imaanaya waxaan leeyahay sharaftii iyo geesinimadii iyo mataqaana aqoontii la idinku yaqaanay baa muujiseen waxaan aaminsanahay mar kasta inaad muujin doontaan intaas iyo in ka badan geesinimadii aad shalay u diyaar garowdeen ee ahayd ama dhaartii aad shalay u dhaarnay inaan u dhimano dadkayaga iyo dalkayaga waad muujiseen aad iyo aad baa u mahadsantihiin ammaan gaar ah baan idiin soo jeedinayaa waxaan kaloo rabaa inaan shacabiga soomaaliyeed aan codsi u jeediyo aan idhaahdo ciidanka dhimanahaya waa wiilashiinnii oo diyaar u ah inay difaacaan waxaa laydinkaga baahan yahay mar kasta meesha idinla joogaan inaad ku gacan siisaan waajibaadkooda waxa idinkaga baahdaan oo mataqaana ay u baahayeen wixii ayaga waa idinkaga baahdaan waxaan shaka ku jirin wada shaqaynteennu inay keenayso guul rasmi ah oo dhan oo weliba degdeg ah aad iyo aad baa u mahadsantihiin.